بسم الله الرحمن الرحيم. مقعيقة وحليرة هذا أحمد علي بولة وحان أهي فعيا السيدة وحان كنولا هاي أستراليا. وحان أهي عبشو وحان عبشاكا أهي نين أغادين ومحمد سوير ري عبد الله وري ورفاء أي أحمد مدوي المقدار يهين أو دقن ودن كمرايكان ككيمد oo magaciisa la yiraahdo Bashiir Cabdi Macalin. Kismaayo wuxuu u tagay inuu dhulkeygii boob iyo xoog cad ku qaato. Markii lala hadlay ay odayaashii aqyaartii arrintii galeenna hadalkii ugu dambeeyay wuxuu ahaa $5,000 iyo waxaan rabaa 2 boos in la iga siiyo ninkan haddii kale dhulkiisa waa dhacaya. Marka arrintaasna nama kala qabato. حال اللي جري وحان عبشة ugu ahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid gudoomiyaha baarlamaanka gobolka Jubbada Hoose gudoomiyaha maxkamadda gobolka Jubbada Hoose dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanada Jubbaland ayaan cabasho ugu ahay ninkaas asaga iyo hooyadiis oo la yiraahdo Shamsa Ayaanle walaashiis waxa la yiraahdaa Safra Macalin waxay degan yihiin Mareykanka magaalada la yiraahdo Minnesota waa uga cawday hooyadiis iyo walaalihiis waxay ugu yiraahdeen ninka qabiilkiisa haysto meesha dhulka barkasi hadii kale maxaa la dhihi jiray hadduu ka qaato hadii qabiilkiisa haysto meesha. Jubbaland qabiilka ma jiro waxa ka jirtay dawlad sidaan maqalnay hadda waxa cadaatay inay meesha dawlad ka jirin oo ay maamul iyo qaab qabiil ay u shaqeynayso. Arrintaas marka haday jirtana waa in si toos ah loo cadeeyaa hadii ayna jirin oo meesha meel maamul ka jiro oo dawlad ay ka jirto oo deegaankii loo dhan yahay waa in laga qabtaa ninkaas la yiraahdo Bashiir Cabdi Macalin oo ka yimid Mareykanka oo haysto dhalasho citizen Mareykan ah. maxaa la dhihi jiray hadda warqadahan aan wado waxa ku qoran telefoonadiisa detailskiisa iyo addresskiisa. waxaan rabaa inaan safaaradda Mareykanka aan uga cawdo oo ugu dacwoodo ilaan waa nin citizen Mareykan ah oo dhalasho Mareykan haysto. ilaa safaaradda Kenya holiday uusan aadin Kismaayo wuxuu u aaday dad masaakiin ah oo minority ah innocent ah inuu xoolahooda dhaco oo qabiil iyo qaab qabiil uu ku dhaco isagoo qoryo wato macal sawirkiisa waa hayaa iyo maxaa la dhihi jiray meesha hubka uu ku haystay iyo wuxuu gurigeyga ku weeraray oo dhan. marka waxaan rabaa intaan arrintaas meel xun gaarin in maamulka Jubbaland uu arrintan soo dhax galo oo maxaa la dhihi jiray ninkaas banaanka cadna laga mariyo. arrintaas ayaan cabasho ka ahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. مقعيد وحسن علي بولة وحان هاي أحمد ولالكي وحان هاي عبشو وحان عبشو كان هاي مامركو جبلان وحاد علي جبلان مركي ماشا تكتين أولكي لسو ويرري dhulkayga markii la soo weeraray odayaal uu ka mid yahay Cabdulaahi Qorane ayaa ila soo xariiray. waxa la yiraahday dhulkaagii hore oo maad dhisno waa dhul aad u banaan oo weyn marka muxuu ahaa maamulkii wuxuu codsanayaa meel iskuul ka dhiso inta kalena waa ku ilaalinayna. maxaad u baahantiina areer 2 boosan ka qaadayna leeyahay. labadii boos waa siiyay iskuul baa laga dhigay Soomaaliya dhan wax ku barata waxna kama qabo wixii dan guud ah hadii xataa ilaha luqaad oo dhan dan guud aan u rabnaa waxaan dhihi lahaa muxuu ahaa war meel yar ii reebo inta kalena waxa bal wixii dan guud hala qabto. laakiin nasiib wanaag waxa dhacday dhacba loo jeedo maahan in aan loo jeedin muxuu ahaa wax dan guud la yiraahdo oo dan shakhsi ah in anigu lay soo weeraray
oo shakhsi iyo qabiil uu idhacayo dhul aan anigu waxaan ahay magaalada Kismaayo waa laga yaqaanaa waxaan ka shaqayn jiray commercial bank of Kismaayo bangiga ganacsiga Kismaayo ka shaqayn jiray dhul baan Kismaayo ka iibsaday dadkii aan ka iibsaday waa joogaan dhulka midna wuxuu ku yaalaa isbartibada agteeda midna wuxuu ku yaalaa midna wuxuu ku yaalaa muxuu ahaa xaafadda Farjan kii xaafadda Farjan marna qabsataa la yiri 400 ay rabtaa dhulkaaga hadii kale muxuu ahaa naagtu way haysanaysaa 400 waa dhiibay haddana waxaa la yiri nin kala haysta nin raabsada la leeyahay haddii marba muxuu ahaa magaalada dadka intii kuyuu soo gal marba baa haysta faraanka qaaday intii muxuu ahaa maalin walba hadda magaalada xageen ka keenayna hadda lacagta marba hadii la yiraahdo nina 4 rabo naaga 4 rabo nina 4 rabo taasi waxa muxuu ahaa maamul ma ninkii asaga ahaa dhulkii ilaa hadda waa haystaa ninka raabsada leeyahay magaaladaas caan ka yahay maamulka Jubbaland madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Sayid gudoomiyaha arrimaha gudaha muxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha maxkamadda waxaan codsanayaa muxuu ahaa in ninkaas raamsada dhulkayga laga qaado ninkii la leeyahay Abshir Bashiir Cabdi Macalin wuxuu weerar ka soo qaaday muxuu ahaa Mareykanka magaalada Minnesota adresskooda waa haynaa Mareykanka telefoonadii waa haynaa maamadii waa la hadalnay maamada waxay tiri aniga 2000 wadanka nimid gurigaaga halka ku dhisan baan nimid dhul adag oo xasan leedahay ma haysano laakiin se dhul Axmed buu muxuu ahaa dhulkiisu buu Axmed buu ninka la socon jiray Axmedna wuu cadeeyay ninkaas wax saaxad laba ma ogi wax dhul ah inuusan ka dhaxaynin odayaashiina markay galeen si wanaagsan bay arrintii u qabteen inuu Bashiir waxba lahayn waa soo saareen macal odayaashii Maxamed Suweer waa ku mahadsan yihiin qof walba wanaagu galay in la sheego way laakiin se nimanka uu Bashiir Madow hogaamiyo oo Kismaayo dib ku haya aniga 10 sano u dambeysay Kismaayo dhulkan ka shaqaysan jiray waan iibsan jiray sabar looga kaste meel baan kaga yaala guriyii hore dhisnaa intaan dhiso ayaan iibin jiray ama boos waa gadan jiray waa si iibin jiray waxaan nahay ninka ugu horeeya oo dhulka Kismaayo kala saari kara dad kale markii laga reebo dhulka cusub iyo dhulkii dawladda lahayd oo dib loo dhistay marka Bashiir Madow oo anaga ma qaana asaga laakiin aabbiisa si fiican u aqaana oo booliska ahaan jiray dad fara badan oo hadda maamulka kamid ah waa aqaana oo rag iyo haween leh ayagana way yaqaanaan haday arkaan Xasan Yare oo bangiga ganacsiga ka shaqayn jiray magarad oo hadda hebel ma dhahayo Xasan Yare oo bangiga ganacsiga ka shaqayn jiray daadaa ayagu way garanayaan marka waxaan u baahannahay in si wanaagsan loo wada noolaado in si wanaagsan loo wada deganaado dad walaalo ah leeyahay nin kama adka inaan la oran muxuu ahaa maanta adigu dadka ka awood badan tahay waxa doonto ku samee ilaahina waa caadil madba qof baa awood siinaya magarad kaasna wuxuu sameeynayaa kii hore wuxuu sameeyay magarad marka ilaahay waxaan ka baryaa inuu tawfiiq adiin waafajiyo maamulka Jubbaland daatihiin in aad si cadaalad ah u shaqeysaan beenta aad sheegaysaan meesha nabad weeye iyo meesha nabad baa ka jirto waxa la leeyahay in meesha laga daayo oo meesha dhac iyo dilida dhaca daran nin hantidiisi oo maxay laga qaato banaanka laga joojiyo naanta ninka la leeyahay Bashiir uu tagay Kismaayo ilaa ay hadda 2 bilood way ku dhowdahay anigu reeraheena ma seexan 3 bilood reeraheena ma seexan waxa ma cunan ma fariisan magarad inta qori ku dhaxwata iyo ciidan heer wuxuu gaaray u dhagax iyo alaab dhulkeedii ku soo shubto magarad maamulkii waa loo sheegay odayaashii waa loo sheegay ayagoo og isaga inuusan waxba lahayn bay haddana si cad waxa ka qabanaynin oo muxuu ahaa waxbaad heli kartaa kuwa kale ay leeyihiin jirka kale ay leeyihiin waxbaad heli kartaa ninka saaxiibkaadu ahaa muxuu ahaa waxbaad heli kartaa ku soco meesha ninkaas hadduu nin walaal yahay nin saaxiib yahay annaguna la soo xiriiri karay Axmed uu toos u la xiriiri karay Axmed bay wada hadli kareen Axmed bay hoosh wada dhamaysan lahayn laakiin si awood iyo muxuu ahaa iyo qabiil inuu maxay ahayd asagoo citizen Mareykan ah warqadihii waa ka safaarada Mareykan aan wadna telefoonadooda adresskooda ku qoran Mareykanka magarad arrintaas ayada ah haddii Jubbaland wax ka qaban weysa Mareykanka ayaa wax ka qaban doona haddii Ilaahay yiraahdo waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka
in jubbaland uu dhib ka jiro in jubbaland muxuu ahaa dadkii boosaskooda laga dhacaayo in maxay ahayd dhibaato hoose ay meesha ka taagan tahay waxaan markaa ogeysiinayaa ciidamada kenya ciidamada maraykanka meesha jooga oo haddaan doono telefoonadooda aan soo heli karno kuwa maraykanka iyo kuwa kenya aan soo heli karno telefoonadooda in muxuu ahaa shaqadii meesha loo tegey oo qaramada midoobay ay lacagta ku bixiso ma aha in shaqo kale meesha ka socoto haddii ay raalli ka yihiin oo ayagu ay maxay ahayd raalli ka yihiin haddii muxuu ahaa waa in masaakiinta la dhawaateeyo muxuu ahaa taas waa arrin kale muxuu ahaa waxaan la xiriir